warsaxaafadeed ay faafisay wakaaladda wararka ee Soomaaliland ee Soola oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ah naafayeenka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo waxay u dhigneyd sidan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland wax qiimo agteeda kama laha hadalka afka baarkiisa ee dowladda magacyaalka ee Soomaaliya ku marin habaabinaysa ummadeeda tabaalaysan waxaana dhaqanka noqotay inay sheegato jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah dal madax bannaan oo ay kala baxeen rubo qarni ka hor dowladda Muqdisho ee ka dul taliso teknikada Amison waxa la yaab noqotay inay shalay ku dhawaaqday inay diwaan gelinaysa hantida maguurtada ah ee dalkeeda oo ay sheegtay inay ku jirto jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo ay uga dil leeyihiin inay iskaga dejiso culaysyada iyo cadhada shacabiga Soomaaliya kaga soo horjeesteen kharashkii toddobaadkii hore ay ku fasaxday xukuumaddaasi qaybo ka mid ah shidaalkii ku jiray dalkaasi iyadoona hore ay ugu jirtay inay hadiyad u bixisay soo hadin biyoodka dalkooda iyo kheyraadka ku jiray sidaasi darteed waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Soomaaliya inay u soo noqoto runta ka jirta gobollada geeska Afrika oo ay ka waanto laablakaca ay ku haweysanayso inay ku faragelisa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay shan madaxweyne si dimuqraadiyada oo nabdoon xilka isugu wareejiyeen Suhayb Shafeey Maxamed Star TV Hargeysa.